halkani waa deegaanka Haadweyn 30 kilometir ee dhinaca koonfurta ka xigta magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland. TV-ga Dalsan ayaa tagay halkan si uu u soo tabiyo warbixinta farsamayaqaan Rii ka farsameeyay biro uu isagu isku xirxiray. Sida caadi ma ahan qof cashuur dowladeed wax ku bartay, ma ahan qof helay scholarship iyo responsor dowlado kale, waa shaqsi isagu wax isbaray oo isagu dadaalay oo isagu isku tiirsanaa weeye oo helay rabitaan iyo dhiiranaan uu ku hormariyo hal abuurkiisa iyo xirfadiisa talentiga uu leeyahay. Waana shaqsiga aa aragtaan oo laga mahadiyay shaqadii weyneed uu qabtay. Tan inaan aniga isku xirxiray aad aragtaan, waa iskay inaan aniga isu diray oo aan waxaa isu keenkeenay. Deegaankan aad bay biyaha uga fogaayeen, aad baa loo bogaadiyey. Ceel baan ka qodnay, iskeen uga qodnay, oon isu xilqaanay, waxaan qodnay afarta. Hala hala hala, nabadgelyada iyo naxariista Rabbigu korkiina ha ahaato dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee nagala socda bartiina YouTube-ka Fikir Sama Studio. Waa walaalkiin Sahal Cismaan Axmed oo aad aalaba halkan iska maqal aragtaan. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaan rajaynayaa inaad ladantihiin intii xanuunsan Ilaahay caafiyo, intii caafimaad qabtana Ilaahay u siyaadiyo, intii dhiban oo colaad ama xaalado adag ku jira Ilaahay ha u sakhiro oo ha u fududeeyo, intii ladanna Ilaahay ha u siyaadiyo oo magaraasa koobkooda ha buuxiyo. Aad baan u fiicanahay xaggayga. Idinkana waxaan idin rajaynayaa inaad sidoo kale aad caafimaad qabtaan oo ladantihiin. Walaalayaal, halkan maanta waxaan rabaa inaan idinkula wadaago waa nin dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo dadaalay oo meel ku toos noqday. Ma garanaysaa, Soomaalidu waxay tiraahdaa ninka ragga ahi waa nin ku toos, nin ku tiirsan. Laakiin kani baru dheereysiiyey waa qof isagu ma garanaysaa cidna ka sugin inay gacan siiso. Laakiin maanta aynu aragnay inuu dadaalay, dadaalkiisa maanta iscadeeyey qofka uu yahay. Waxaa la yidhaa haddii lagu sheelo waa laysa sheegaa. Wax tarkiisii iyo wax soo saarkiisii baa laga mahadnaqay oo dhul oomana ah oo biyo ka dheer ah oo xooluhu ay maalmo u sii socdaan meelaha biyaha leh iyo ceelasha kale buu isagu gacantiisa iyo dadaalkiisa iyo taalantigiisa ummadda wax kaga taray. Walaalayaalow, waxyaabaha aynu macnaha lahayn oo aan innaga faa'iidada inoo lahayn ma garanaysaa aan waxba koobna caddaynayn aad baan u buunbuuninaa oo ay kow ka yihiin ma garanaysaa qabyaaladda caayada iyo meelaha social media sida siyaabaha xunxun loo isticmaalayo nimanka iyo islaamaha isqaba iyo ama kuwii iyo ma garanaysaa kala tegay waxyaaba iska sheegayaan sidaa maaragtay loogu dhagtaagayo. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad waxa wanaagsan fidisaan oo dhago iyo dhugba aad u yeelataan lana taageero qofka wax ku oolka ah ee aan la taageerin qofka magaranaysa ceebta iyo nabarka ku ah ummadda Soomaaliyeed. Dhaqankana magaranaysa inuu dib u dhigo maahane aan waxba kusoo kordhinayn nolosha bini aadamka ana aan faa'iido u lahayn inuu fidneeyo oo uu magaranaysa ceeb iyo xumaan faafiya ma ahane aan wax kale maaragtay ku qumanayn oo wax kale gelin naga daaya warkooda. Yaan magaranaysa hal shaqsi ka dhiganay ummaddiibaa waxay batay magaranaysa dad wanaagsan way ku jiraan dadka, laakiin waxaa batay inta xun dadka la tuso oo inta xun la faafiyo oo inta xun la dhageysto oo inta xun la hadalhayo. Laakiin way yar tahay in sida dadka fiigarka ah oo iyagu intay isxil qaameen ummadda wax u qabtay ama dhinac siyaasad waxa ka qabto ama dhinac maarka social iyo community waxa ka qabto ama xirfad uu isagu leeyahay intuu alifo dadka waxa ku soo kordhiyo hal abuur iyo talenti uu leeyahay oo dadka wax ku ool u ah sida nin dad ooman iyo xoolo ooman waraabiyay ceel dhowr iyo 30 mitir ah buu riigii qodi lahaa oo aan Imaaraad iyo Sacuudi iyo Yurub iyo Maraykan midna laga keenin buu isagu gacantiisa biro uu isku keenkeenay kaunkay gacantiisa biro uu isku keenkeenay iyo qalab isku xiray intuu kaunkay buu ceel meel saxara ah kaga qoday xoolihii baa cabaya oo maaragta aragtaan dadkii baa ka mahad celinaya
oo karaystay in oo guulki iyo wax guulki karaystay oo meeshooda xooluhu ku cabaan aan dhul u baahnaa biyo oo aan maartay ciidana u maqnayn eelna u qodnayn buu isagu fikirka la yimid kaasoo kala wax mudan yahay inaan dhiri galina walaalayaal iyo kuwa lamidka ah ee si ee maartay talentiga hal in eel la qodo kaliya ma ahan waxyaabo badan baa jira oo faa'iido u leh bulshada kan macalinka ee waxbara kan hal abuurka ah ee wax qalin wax ku qora ama maskax wax ka qora oo wax ka curiya siyaasiga geesiga ah ee ummada ku jeheeya guusha iyo horumarka iyo dowladnimada waxyaabaha noocaas laakiin aynu iska dayno waxyaabaha sida qaldan ee social media u isticmaalayno ayaamihii ugu dambeysay wax foolxuma ah inkastoo aan rabay inaan ka hadlin laakiin haddana dee waxay xun waa laga hadlaa oo waxa weeye waxaan arkay niman iyo naago kala tegay ama isqabi jiray ama isqaba oo ma garanayo ilaahay ba xaalkooda oga meesha isku guursadeen aanu ma ogeyn meesha ku kala tageen ma ogeyn laakiin rag iyo dumar la sheegayay inay xilo isu ahaayeen oo reer ahaayeen oo ilaa ay sariirtoodii ka sheekeynaya saanay ahayd saanu ahaa xagu u eka bluug buu ahaa jaallu ahaa waxaasi waa foolxumo waxaan arkayay wax badan oo saa loo fidinayo ma garanaysaa waxaasoo kale in la fidiyo iyo in la dhegaysto toona ma aha in la eego muuqaalkoodana la daawado in codkoodana la dhegaysto uma fiicna qalbiga uma fiicna ma aha good moral ma ahan oo wax moral wanaagsan ah oo dhiirigelin ah ma ahan waa wax nabar ku ah sumcadda iyo sharafta iyo milgaha soomaaliga qoyska soomaaliga wax ku ah foolxumo weeye halaga waantoobaan leeyahay kuwa hadda kadib kuwa ku dayanaya ratibarati ka horeysaan qaadkiisu leeyahay haddii la arko niman waaweyn haddii kale maahan wiilal yaryar iyo gabdha yaryar maahan waa reero waaweyn waa dad magaranaysaa odayaal iyo islaamaha waxa waxyaabaha sameynaya oo aad idinkuba ila aragteen dee wax qarsoon ma ahan marka waxay dhaawac ku tahay waxay dhaawac ku tahay qoyska soomaaliga ah qoyska soomaaliga ahi waa warshad waa meeshii soo saari lahaa next generation isaga soo saari lahaa jiilasha dambe ee dhaxlaya ee dhulka iyo magaca iyo magaranaysa dhaqanka dhaxlaya ma ahan inay ka dhashaan warshado aan fiicnayn waxa weeye qof waliba magaranaysa waa inuu dadaalo waa inuu kaalin uun ka istaago ugu yaraan sidayda intuu meel soo fariisto wacyigeliyo oo waxaa xun sheego xataa iyaduna waxaa farku fiiqid mudan inaynu iska dayno munaafaqada munaafaqadu waxay tahay walaalayaal maalintii hal askari oo soomaali ahay qalad iyo saxba wax ku dilo waa la buunbuuniyaa waa la sheegaa laakiin waxaa la yidhi mid maxaa u dameeyay kaa la sii sido hadda dadka baladweyn banaankeeda lagu xasuuqayay qof ka hadli karaa ma jiro dadka in waa in munaafaq ah oo ma garanaysaa inay siyaasad wax siyaasadayaan maahan aan shuqul kale ku hawlanayn oo kursi iyo xoolo iyan lahayn iyo sadbursi uu ka cararay kuwana waa kuwa la baraq jabiyey oo fulayaal ah oo aan ku dhiiranayn bal dadkaas sidaydoo kale qurbaha joogaa maxay al-shabaab uga baqayaan maxay argagixisada uga baqayaan maxay dulmiga uga hadli waayeen u dhihi waayeen al-shabaab argagixiso weeye soomaalinimona meel kama soo galaan diinna ma matalaan wax ay yihiin ma leh ma garanaysaa waa in la iska qabtaa maxaa loo oran waayey waa aragtaan waxay dilayaan nabadoonka waxay dilayaan ciyaalka iyo hooyooyinka hantidii bay gubayaan hotel dad iska joogabay intay u daataan bay rag iyo dumar iyo ciyaal baabi'inayaan laamiyaashii bay burburinayaan hoteeladii bay burburinayaan naftoodii bay haligayaan ilaa in ruuxadoodu waa soomaali ruuxadoodu waa soomaali intuu ku dilo buu isna isdilayaa markaa laba qof baa ina ka maqan qofkan haddii ummadani ummad caafimaad qabto inay caafimaado rabtaa qofkan meel baa intii dadkan looga soo wada jeensado waa koox yar dhowr nin baana u taliya oo la yaqaano meelaha ay joogaan oo ku dhuundhuuntaanna waa la yaqaanaa waa wax laiska qaban karo laakiin dadkiibaa la kala iibsaday kuwa cadow ah oo dee iyaga cadow laiskaga dhigay oo cadow isu arka baan leeyahay cadow ma ahane soomaali soomaali kale dilayaanu uma arko cadaawad uma arko waxaan u arkaa doqoniino waxaan u arkaa bahalnimo waxaan u arkaa xoolanimo iyo cawaannimo xoolaha daaqa iyo soomaaliga ah noocaa u fakarayaa inay waxba kala duwaneen iska daaya fulaynimadoo ugu yaraan dadkiina meelaha nabadda ah ee sistemyada saxda ah leh jooga ilaahay mahane aan cid kale iyo cadow kale ka baqaynin ha hadlaan oo xaqa ha sheegaan oo ummadda ha wacyi geliyaan oo ha dhahaan kuwaas dowladnimona ha u daba fariisanina diinna ha ka dhegaysanina horumarna ha ka suganine intayan dhuunta idin jarin iska qabta
أنا وحتى إن الله يوم ما أقولش هيرك أو مالك أنت كوا مع ملاذ ما لها كتير أي دولة ده أنت سواق غبتان هبل هبل ها هل الشباب بكتر سنة هل الدلو كوا أنا وكيس ورد شيء حتى صوبت وأن أجن هنا قاعد ديجلال ديجلال هين والقرآن يان لكن ما أهان كمبيوتر كواحد كإيمان يان إسقى ما أها إسقو ووح لما مولى يويان لكن كيم ما مولى يي وما دوانا يان ما قد إسحتا مسوق هذا يان حتى إسقو مكان ما حكم يان إسكرف واحد كله magacis xataa ma soo sheegayaan ma garanayo way ka baqay hatta kuwa kuraasta ku fadhiya oo wardiyayaasha la baarlamaanka ama wasiirada ama madaxda sheeganaya kuma dhiranayaan inay dadka meelaha ay joogan iyo u tagaan ciidan bay haystaan maaliyad bay haystaan wax walba bay haystaan ma fahmin anigu marka wa heesti sharma booye ma fahmin baa ka taagnay laakiin waxan aanu ku dhimanaya waan oo xaqiiqo ah oo aan ku dhimanaya in aan dhaw al shabaab waa daalimin argagixisada waa daalimin dulmi bay dadka ku leenayaan een wa bahalo wa shaydaanka iyo dhashiisa wa waxay u adeegayaan waxay u adeegayaan waxaan la aqoon bay u adeegayaan waxay ku dhimanayaan bahalnimo waxay u dhimanayaan doqoniino waxay galayaan cadaabta wa shaydaan iyaga shaydaan kuba cadaabti galayaan taas waan hubaa hoostan ka xariiqaya waxaan leeyahay marka aniga dalkaas iyo dadkaas aad baan ugu damqadaa waan jecelahay Soomaaliya qabyaalada iska daaya sida xuna social media uu adeegsanayso iska daaya iska daaya laba wajiilnimada iyo munaafaqada iyo cabsida iska daaya idinka fiiriday way xog leeyeen kuwa aan hubaysanayn way xog leeyeen maalaha si baabacsanaya ama taqof qabiil ha ku dulmaan ama iyagu qof kale u og yahay inuu santay waxaas magarasay war in ka daaya munaafaqada in ka daayo waxaan waa hypocrisy waa munaafaqad qurunta iyo ureysa weeyaan geesnimada muujiyo waxaas waa khaldan yihiin dhaha waxaasna waa saxsan yihiin ummada wixii wax ku soo kordhinayaana walaalayaalo hal garab istaago ummada wixii wax ku soo kordhinaya iyo qofkii wax u ah hal garab istaago naf iyo maal baa loo horo laakiin in ka daaya daba shabeelinta laba wajiilnimada munaafaqada qurunka iyo diba socodnimada in ka daaya walaalayaalo aan iska qabanno bahalaha sir walba magaraasa Soomaalnimada u baahdilaya oo dadkan dhigiisa ugu nool oo dulinka ah oo magaraasa shilinta ah oo gafanaha naaxay inuu ku dul nool oo ubadkeena iyo dumarkeena iyo magaraasa dadkeena jilicsan laynaya inuu farta ku fiiqno intii awoodaana ka hortagto ciidamadu koow ka yihiin magaraasa ku shaarka dawladda ku gashan oo mushaharka ku qaata ha aadaan oo hala dagaalamaan kuwa wax sheegi kara sidayd oo kale intee meel soo faristaan hadahan al shabaab hadacdo no al shabaab no argagixis hadahan run hala sheego walaalayaal in ka taay munaafaqada iyo laba wajiilnimada eenu dadkeena iyo dalkeena ka naxno hadii kale sidayd oo kale ba idin dambeynaysa dhashina idinku waa soo qaxdeen dhashina qurbay ku noolaanaysa waligeen waxaan ahaan inaan qof wax ka maqayn sababtoo aanu daa'us baanahay mihi qof maanta xabadka garaacan karo dhulkiisi ku nool wadankaygii de sababahaas oo kale de ina ama wax dilo ama aan ama liidilaan uga soo tagi marka waxa weeye walaalayaal eno sida runta uga hadallo social media hana sida togan ha loo isticmaalo oo dadnimada iyo Soomaalinimada iyo run sheegnimada iyo daacadnimadu ay maartay ku larantahay yenan been isu sheegan walaalayaal raali ahaada markan barnaamijyada galo waan jidbooda sababtoo ah waxa igu weyn dalkayga iyo dadkayga ka naxaya aniga maanta dhibaatay haysta ma jirto waska seexan kara laakiin way toqoniino inaad si hurdo iyo cuntamayso cuntana iyo madda dhamayso laakiin markii inta waxaasi dadkayga iyo dalkayga haystaan ninkaas baa tusaale wanaagsan inuu ku filan ninkaas hala garab istaago isagoo kaliya ma ahane inta wax soo saar leh inta talentiga leh inta urinta iyo waxa wanaagsan horseed u noqon kara waxa wanaagsan hala garab istaago naf iyo maal baa loo horobay iga ahayd muqaalkan arinta argagixisadana waxay xanuujiyay dadkii maalintii dhaweyd waxa suuqay balad weyn banaankeeda walaalayaal reer miyiga ah reer tuulaha ah ee gawaarida iska socda shacabka rayidka oo dawladna matelin siyaasadna waxba ka aqoon oo ciyaal yar yar oo xataa waa arkay teendhasa loogu laabay dad sodon ka badan bay hal meel ku dileen bal maxay u dileen bal bariiska iyo gaariga muxuu u dhibay gaariga iyo bariiska soo dad shacab oo masaakiin iyo loo yakan ama ganacsato male ganacsato ma madaxba ma xasan sheekh ba mise waa military Soomaaliya waa awaantaas ee iska qabano inama deynayaan hays oran markii mid kale la dilo may aniga miya la dilay hays oran ka markuu kasoo takhallusu adiga ku imanaya meel kale uma socdo meel kasto qof Soomaali joogo inay ugu tagaan bay doonayaan ay ku wax yeelayaan argagixisadu run aan u soo sheegna Soomaaliye waa walaalkii Saal Ismaan Axmed kanaalka subscribe hala saaro wanaaga hala fidiyo Soomaalnimada runta laga sheego yaan lagu awr kacsan kaliya maanta qada u baahantahay ama kursi u baahantahay
قبيل يا بلايه ترى يا صومالي يا على مضى هكو هكو صوت تغامن لكن ما جرس اي واحتر هورتا واحتر انت قيمها قال اركو اديك او غورغاغا جوغ هلو سو دونتو هلو بوقرادو او مدخا لغا دغتا ماركا ان ولاليال انو صومالي نمدا وينينو صومالي نمدا وخي كو وينين كرنا انغو قف ولبي او هورتا نفتيسا كبلاو انو نظيفيو نفتيسا وخو كان نظيفين يا قرن او دان او وخو كان نظيفين يا كلا قايبين قبل قبل qabyaalad argagixisnimo nafjeclaysi ninjeclaysi sadbursi hunguri iyo xoolo uusan lahayn doonistood waxaas oo dhan marku qofku naftiisa ka nadiifiyo Soomaali xalaal u noqon kara Soomaali kalana waxbu ka dhisi kara ama waxbu tari kara inta aan muqaalkan mid la mid ku kulmi doono waa walaalkay Sahal Ismaan Axmed oo idin leh hasamaato